xeer ilaaliyaha qaranka oo urur cusub ka soo saaray kiiska dacwadda badda. Xeer ilaaliyaha qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa si qoto dheer uga hadlay arrinta badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in 9-ka bishan soo aadan ee Sebtembar uu dhageysiga kiiska badda ka bilaabanayo maxkamadda caalamiga ah ICJ. 4 maalin ayuu sheegay inuu soconayo dhageysiga kiiskaas. 2 maalmood oo ka mid ah 4-taas maalin ayaa la dhageysan doonaa dooda Soomaaliya ay ku codeynayso lahaanshaha badda la isku haysto. Kenya ayaa sidoo kale 2 maalin fursad u haysata inay soo bandhigida cadeymaheeda ku aadan lahaanshaha biyaha la isku haysto. 9-ka Sebtembar soo socota waxaanu yaala kiiskii weynaa oo dacwada badda. I'm glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tan waa rajeynaynaa inaan nala joogtid marka because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar insha allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This final stage waa marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin yajibinaya, laakiin waxaad ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baa u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xugminaya, ayaa go'aanka gaaraya. Ma abilna ma leh period wax racfaan oo leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go'aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxaan aaminsanahay dartood, waxaan aaminsanahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeenni ay tahay baan aaminsanahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno insha allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay insha allah. Waxaan marka rabaa in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiinu waa muhiim oo dadka Soomaaliyeed, dad islaam waaye, ducadiinu waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyada noocaas oo kale, oon la siyaasadeynin, oo aan muxuu ahaa ii sheeg loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladeynin. Mashaakilaadkeena waa garanaynaa, inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo ishigaas oo loo arko ishi Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanaynaa, maxaa yeelay sharciga aan ku dacwoonayno oo maxkamadda caalamiga ay ku shaqeyso wuxuu leeyahay clearly, labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo, waa khiyaari. Laakiin hadday ku heshiin waayaan, waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas, xuduudkuna sidaa iyo sidaa u noqonaa. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay, muxuu ahaa ii sheeg xuduudka baddeena, ayagana waxay rabaan inay dhulkeena qaataan, annagana waxaan leenahay maya nidaamku saas ma aha, kan annaga iskale. Mar haddaan ku heshiin weynay, waxa kaliya noo furan waxa waaye inaan si civilized manner ahaan sida caalamkuba u shaqeeyo inaan maxkamad. Mushtaaq Cabdi Maxamed, Star TV, magaalada Muqdisho.